ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo gabagabeeyay safarkii uu ku joogay magaalada Gaalkacye ee gobolkaasi mudug sida warkan uu ku faahfaahinay Cabdi Qadir Jakarta saddexdii cisho ee la soo dhaafay ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug isagoo waday kulamo kala duwan oo la qaadanayay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka magaaladaas iyo dhalinyarada ku nool Gaalkacyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqasho ku tagay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay kala maamulaan maamulada Galmudug iyo Puntland inkastoo booqashadii uu ku tagay waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland ahayd mid kooban isla markaana hadal heer badan ay ka dhalatay kadib markii xubno ka tirsan maamulka Puntland oo wasiiraha ay sheegeen in booqashadii madax ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee ahayd mid foodo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa filayaa in gelinka dambe ee maanta uu markaasi gaaro magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud isagoona barqanimada ama duhurnimada maanta ah kulan markaasi la qaadanaya odayaasha iyo dhaqanka magaalada Gaalkacyo isla markaana uu kala hadli doono xaaladda Galmudug iyo sida doorasho mideysa uga dhici lahayd sidoo kalena uu ka qanciyo tabasho ay qabaan dadka ku nool gobolka mudug ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu tago magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug ahna xarunta gobolka Galgaduud qaar ka mid ah mas-uuliyiinta safarka ku heliya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ilaaladiisa ayaa saaka waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb iyagoo sii diyaarinaya soo dhaweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar dhinac dhulka ah ku tagaya magaalada Dhuusamareeb isla markaana kaga baxaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii uu tago magaalada Dhuusamareeb wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda Galmudug ee ku sugan halkaas isagoo kala hadli doona xaaladda Galmudug iyo sida uu dhici lahayd doorasho loo dhayahay sidoo kale wararka la helay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu markii saddexaad dhinac kale uu tagi doono magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud si uu xaliyo tabashada qabanqaabada ama ay qabaan waxgaradka iyo odayaasha magaaladaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa 2 toddobaad in ka badan waxa uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug si xal loo gaaro xiisadihii ka dhashay doorashada la filayo inay ka dhacdo dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ah laga dareemayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sidoo kalena waxa uu sheegay in gobolka Banaadir laga howlgeliyay ciidamo badan oo booliis ah si amniga ay u xoojiyaan maxamed cabdiraxmaan ayaa warkan dhameystiray gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho cabdiraxmaan Cusmaan injineer Yuriso ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah loo diyaariyay laguna soo kordhiyay caasimadda magaalada Muqdisho kuwa ka howlgali doona duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadani oo tiradoodu ay dhan tahay 3,000 oo askari loo diyaariyay caasimadda iyada oo tababar fiican la siiyay sida uu sheegay injineer Yuriso waxa intaasi oo ku daray in ciidamadani ay ka fog yihiin waxyaabaha ammaanka dooriya iyada oo sidii loo daatajin lahaa ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho ay ku guda jiraan maamulka gobolka Banaadir qaarkood in si howlgallo joogta habeen walba laga sameynayo dhinac kale waxay ahayd in tababar xooggan la siiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan rabnay inay runtii sumcaddii karaamadii ilaahan jireen soo noqoto waxaan ayaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta gobolka oo runtii iyagana dad aad iyo aad nagala shaqeeyo har iyo habeen nala taagan taas marka waxay keentay in la diyaariyo ciidan 3,000 oo runtii dhalinyaro ah tababar fiican la siiyey oo runtii ka fog waxyaalaha balwadaha tii marka waxaan sameynay ciidankaas iyo sidii loo daadajin lahaa amniga oo uusan ugu ekaan lahayn saldhigga booliiska keliya inay ciidanka joogaan waxaan keenay wadooyinka qaarkoodna in checkpointyo la sameeyo waxaan keenay in xaafadihii la geeyo booliiski waxaa intaas dheera maamulada degmooyinka oo runtii shirarka amniga heer gobol heer degmo ilaa iyo heer wax la gaarsiiyey ayagana aan ku amarnay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan hay-adihii amniga iyo maamulkii degmada waxaan ku faraxsanahay qorshahaas aan dejinay inuu si wanaagsan oo miro dhal leh u socdo weli caqabadaha jira oo caasimadan ay uga duwan tahay meelaha kale dhaqankaas markii aan bedelnaa rabnaa waa meesha aan hadda u socon oo isleenahay isbedelkaas waa uu bilowday dhaqankan rabo waxa waa in la bedelo qofku inuu yiraahdo aniga shabaabki iyo dowladdii labadaba ma rabo inaan dembi ka galo dhexdhexaad aan noqonaa
هذه أرجنتيسو إيو دولة داري أديك موتليس أديك أسكالر هاد حال لما نهونك وأذا هاي غرقيجا توك سوغا أنا توك إلميجي حاسكيجي هاد حال لك نهونا معقول ما دوق مقالة مقدشو إنجنيرا عبد الرحمن عمر أسمان إنجنير يريسو عيا هذا الكائن وحاو أشياء ورباهنت الدولة دا حلي ولهذا يي فاهنا ديرا را عيا هو حاي كسو بحيان دقال كرد عاي ديغا نكترسان قبل كجو بدهوس يدونين عاكلا ورر ديرا دا لقه لأي دوقين كرد عاد دقمدا چليب قبل كجو بده دحب ورسو صارينا محمد أبوكر دباشا عيا وركن سوكوبي ورك نجا سوغار يا غوبل كجبده هوسه waxa ay sheegay in deegaanka liirada kulbiyo ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ee isla gobolka kajbada hoos halka ay ku dagaalameen ciidanka Jubaland iyo uliba ururka Al-Shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weeraray ku qaadan saldhig ciidanka Jubaland ay ku leeyeen deegaanka kulbiyo waxana goob joogayaal halkaas ku sugnay sheegeen dagaalku ahaa mid culus waqti badan qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubaland waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka ka yimid dhanka ururka Al-Shabaab sayeshe lama oga ilaa hadda qasaaraha ka dhashay dhinacyada dagaalka waxyaaba qasaaraha soo gaaray Al-Shabaab waray ku daabaceen baraha warkooda ku faafiyeen internetka waxay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen saddex ka mid ah askarta ciidanka Jubaland balse waxaan weli la cadeyn karin saxaashaha sheegashada Al-Shabaab ee ah in xubnahan ay dileen ma jirto dhanka kale wax waraa ka soo baxay ururka wax waraa ka soo baxay maamulka Jubaland isla gobolka Jubada dhexe Jiliibna hadii aan eegnaan halkaas waxa ka dhacay duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen warar dheeraad ayaa ka soo baxay duqeyn saacadihii la soo dhaafay ka dhacday degmada Jiliib ee gobolka Jubada dhexe duqeyntan ayaa ka dhacday xalay saqdii dhexe waxaana lagu soo warramayay in lala eegtay afar goobood ay ku sugnayeen ururka Al-Shabaab goobaha la duqeyay ayaa waxa ka mid ah xarunta degmada Saldhiga xarunta qaraxyada lagu diyaariyo iyo waliba xarumo kale ay ku sugnayeen dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab waxaan la sheegay in weerarkaasi lagu qarajiyay xubno badan oo Al-Shabaab ciidamada Jubaland iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in qudhood ay ka qayb qaadanayeen dagaal halkaasii ka dhacay deegaanka Liibaar Sangooni oo hoosaga gobolka Jubada Hoose ku dhawaad 20 dagaalyahan ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqeyntii lala bartilmaameedsay xarunta degmada sida ay xaqiijeen ilaa lagu kalsoonaan karo xubnaha la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiro sarkaal muhiim ah ee saldhigga degmada Jiliib maamulay magaciisana waxa lagu soo koobay Xasan Dheere iyo waliba ku xigeenkiisa asna lagu soo koobay Macalin Cali ninkii la yiraahdo sidoo kale dadka duqeyntaasi ku dhintay ayaa waxa ka mid ah dad u xirnaa Al-Shabaab oo halkaasii ku xirnaa oo tiradooda in lagu qiyaasay ilaa 5 qof oo duqeynta ay waxyeelo ka soo gaartay dhinaca kale waxa jira qasaare xoogaa ina ka dhalatay weerar kale oo isla meel kale oo saldhig ah oo Shabaab ay ku sugnaan Jubada dhexe lagu qaaday inkastoo la cadeyn ilaa hadda qasaaraha ka dhashay lama oga diyaaradaha dagaalka ee weerarkan fuliyaha sayeshe waxa loo badinayaa in diyaaradaha Mareykanka ay yihiin kuwa duqeynta ka fuliyay deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab inta badana diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa waxay duqeyn ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya oo ay bartilmaameedsadaan saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo la xiriira qasaaraha ka dhashay duqeyntan iyo weliba xubnaha hadda la shaaciyay in laga dilay dhinaca kale Mareykanka ilaa hadda faahfaahin miisan ka bixin duqeyntan ka dhacday Jubada dhexe wararka aan ka helayno magaalooyinka Jawhar iyo Beledweyne oo magaalo madax u wada ah gobolka Shabeellaha dhexe iyo sidoo kale Hiiraan maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka kala socdaan kulamo kala duwan oo u dhaxeeya xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi kulamada waxaa la sheegay in salka ay ku hayaan khilaaf ku dhaxeeya gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyadoo la sheegay in uu socdo mushin laga diyaarinayo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Cusmaan Barre Maxamed gudoomiye ku xigeenka koowaad ee Hirshabeelle waa gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa qoraal waxa uu u diray xildhibaanada maamulkaasi waxaana uu ka dalbaday in si degdeg ah ay isugu laabtaan magaalada Jawhar si ay kulamada baarlamaanka dib ay uga bilowdaan waxaana kulamo looga hadlayo arrimaha si ay ka soconayaan magaalada Jawhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle dhinaca kale magaalada Beledweyne ayaa iyana waxa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed uu kulamo Beledweyne kula leeyahay qaar ka tirsan xildhibaanada iyadoo uu shalay kulan la qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada si uu uga dhaadhiciyo
dhinaca magaalada Jowhar wararka ka imaanaya ama kulamada ka soconaya ay uga hortagaan. Xaalka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa uu ahaa mid aan deganayn, waxaana xildhibaanada qaar ay warbaahintu ay marsiinayeen hadallo kala duwan oo ku saabsan furitaanka kulamada baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabeelle uu hakiye guddoomiye Cusmaan Barre Maxamed iyo in uu jiro muushin ka dhan ah isaga. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka Mareykanka ee wadanka, waa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Obax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya sawirkan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyla ayaa maanta oo Jimcaha ah wuxuu kulan gaar ah la qaatay safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa waxay uga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen sida dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyada oo la dhex raacayo heshiiskii hay-adda IMF ee hagaajinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid guul ku dhamaaday, isla markaana uu rajaynayo in hagaajinta dhaqaalaha dalka uu sahli karo dayn cafinta Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay taageerada uu na siiyay Mareykanka ee ku aadan dib u hagaajinta dhaqaalaheena, xasiloonida maaliyadeed iyo rajada miro dhalka ah ee deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yiri Wasiir Beyle. Dowladda Soomaaliya ayaa intii ay jirtay waxa ay ku howlaneed hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka, waxaana madaxa u saarnay dalka Soomaaliya ay ku dhow in ku dhow waxayna dalka Soomaaliya ku dhowdahay in diinta laga cafiyo. Halka warkaas aad kala socotaan waa Risaale FM Muqdisho Soomaaliya. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku geeriyooday, 33 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii qarax lala beegday laba baabuur oo ka mid ahaa gaadiidka lagu waday meedka taliyihii hore ee magaalada Benghazi oo dhacda bariga waddankaasi Liibiya. Afhayeenu hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi oo lagu magacaabo Tarag El Khazar wa Al Khraz, waxa uu wakaaladda wararka ee AP u sheegay in dadka uu qaraxa haleelay ay kala ahaayeen laba booliisa iyo sidoo kale laba shacaba, waxaana dhaawac sidoo kale ay soo gaaray dadka ay isugu jiraan kuwa rayida iyo askar la socotay meydka taliyihii hore ee aaggaasi. Dalka Liibiya waxaa ka jira kooxo hubaysan oo kala fakra, kuwaas oo dhashay markii waddankaasi laga tuuray hogaamiyihii mayalkaadka ee Mucammar al-Qadaafi, ka oo muddo 40 sano dalkaasi maamulay. Ugu dambeyntiina gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray goob ay ka socotay xaflad aroos oo ku taala bariga waddankaasi Afghanistan. Ugu yaraan 6 qofood ayaa geeriyootay, 14 kalena waa ay dhaawacmeen, iyadoo la rumaysan yahay in qofka waday gaariga ay ahaa ruux ka tirsan Taalibaanka waddankaasi ka dagaalama. Afhayeenu hadlay dowladda ayaa sheegay in arrintan ay ka dhacday bariga Nangarhar ee dalkaasi Afghanistan, sida warbaahinada maxalliga ee waddankaasi ay soo warinayaan. Ruuxan naftii halliga ahaa ayaa waxa uu isku sii diyaariyey goor sii horreysay oo saaka oo Jimca aagga ay arooska ay ka dhacay, sida uu sheegay afhayeen booliiska u hadlay oo la yidhaahdo Vais Maxamed Babakhir. Ilaa hadda inta la soo wariyey waxaa jirta in dhaawacyadu ay suuragal tahay inay sii kordhaan, iyadoo dadka dhaawacyada qaar ay qabaanna ay yihiin kuwa halis ah. Kooxda Taalibaan ayaa ka dagaalanta waddankaasi Afghanistan, inkastoo iyada aysan sheegan weerarkan, haddana kooxda ISIS ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi.